yurub ayaa sugaysaa ogolaanshaha si ay u helaan diyaaradaha dronska laba maalmood kadib markii uu wa sheegay wasiirka teknolojiyadda iyo warshadaha ee dalka turkiga mudane mustafa frank in iyaraadiyaaradaha bayradaar iyo junqa ay dul hixaabi doonaan samada yurub waxaa soo bilowday dalabaadka aan kala go-al hayn oo ka imaanaya dowladaha qaaradda reer yurub wasiirka oo ka hadlayay kulanka naadiga warshadaha agabka militariga wa ee istanbul ayaa sheegay in dowladda turkiga ay ku biirtay dowladaha waaweyn ee horumarka ka gaaray warshadiynta agabka dagaalka turkiga ayaa sheegay in ay gaareen horumarka xagga agabka militariga ah tasoo kaliftay in uu qiimo ahaan agabka militariga ay adduunka u dhoofiyaan sanadii qiimo ahaan gaaray milyan oo dolar wasiir mustafe wasiirka tiknolojiyada iyo warshadaha ayaa sheegay in dalkiisu hadda soo saarto bqokiba agabka ciidanka ee dalkiisu ubaahan yahay arintan ayuu wasiirku ku tilmaamay in ay tahay madax banaani awoodeed oo turkigu yeeshay marka adduunka loo eego wasiir mustafa ayaa sidoo kale sheegay in haddii madaxweyne erdogan qalinka ku duuga ay dowlada badan oo reer yuruba ka gadi doonaan diyaaradaha droonka ee bayradaar iyo junqa taasoo noqon doonto in samada yurub dula haabi doonaan diyaaradaha turkiga lagu farsameeyey dowladda turkiga ayaa awooddeeda waxsoo saarka ciidanka ku qiimeysay sannadkii labokun iyo labo dhbcshan milyan waxayse xadda ku dhawaaqday inuu gaaray lixdan milyan oo dollar